waxa magaalada Garissa lagu qabtay kulan looga hadlayay arrimaha gudniinka fircooniga kaasoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka socda dawladda dhexe kuwa ka socda dawladda hoose ee ismaamulka Garissa xildhibaanada laga soo doortay deegaanka Ijaara Safiya Cabdinuur iyo xogayaha maamulka wasaaradda adeegga dadweynaha iyo jinsiga Rachel Shebesh kulankani ayaa lagu wacyigelinayay dhammaan tiifafka ismaamulka Garissa kuwaasoo lagu wargeliyay inay mamnuuc tahay in gabar lagu gudo deegaankooda Safiya Cabdinuur ayaa madasha ka hadashay iyadoo sheegtay in gudniinta fircooniga ay ku salaysneen diin iyo sharci toona research badan baan qaaday waxaan qaaday culimo badan baan la kulmay waxay noqotay arintan inay aheen arimahan fircooniga gudmada fircooniga inay diinteena islaamka ku jirin maadaama ay ku jirin waxay igu qasabtay marka inaan sharci keeno waayo gabdho badan baa u dhintaan markii la gudeeyo gabdho badan baa markii ay dhalayaan u dhintaan dhibaato fara badan bay maraan marka sharciga asaga ahayd waan ku guuleysanay markaan xildhibaan baarlamaanka tobnaad aan ku jiray marka hadda waxaa qasabtay madaxweynaha in campaign la qaado intii la gaarin 2022 campaignkaas hadda la wadaa 22 county oo Garissa ka mid tahay baa female genital mutilation gabdhaha gudmadooda lagu sameeyaa marka arinta ayada ahayd baa loo socdaa in laga hadlo jifafka lala kulmo maanta waa arkaysaan jifafka la kulmayna shalayto Ijaara 4 function aan ka soo qabanay oo jifafka lala kulmay oo culimada lala kulmay oo gabdhaha lala kulmay oo hooyooyinka lala kulmay waan ka soo tagnay waxaan imaanay hoola baa imaanay haddana function kale baan ku qabanay maantana halkan joognaa marka sharciga wuxuu sheegayaa dadka dhaqtariinta medical personnel ma sameyn karaan gudmo ma sameyn karaan hadday sameeyaan waxay commit gareen offense bay commit gareen dambi bay galeen wadanka ka galeen Rashid Ali Umar oo ah ku-xigeenkii hore ee chief qaadiga dalka ayaa dhankiisa sheegay inay xaraan tahay in gabar la gudo hadda waxaan halka u imaanay waxa weeye dawladda ayaa waxay leedahay sharci ku saabsan inaanan gabar la gudin wadanka sanadka laga bilaabo 2011 ayuu hirgalay sharciga marka laga bilaabo ilaa ay hadda dawladdu waxay ku jirtaa la dagaalanka guditaanka maaragtay gabdhaha oo anigana aan ka ahay maaragtay cudwi sharciga islaamka haddii la eego horta arrinta fircooniga waa xaraan xogayaha maamulka wasaaradda adeegga dadweynaha iyo jinsiga Rachel Shebesh ayaa dhankeeda baaq u dirtay dhammaan tiifafka uguna baaqday inay xil iska saaraan sidii looga hortagi lahaa gudniinka fircooniga There is no way that government cannot know when a girl is about to go through the cut. That is why the chiefs and assistant chiefs were the main focus today. Even if you want to blame the county commissioner, he can take political responsibility for not knowing what his chiefs and assistant chiefs are reporting to him. But if they are not reporting to him and they are deciding to be complacent or quiet or thinking they can sort it, uko chini ya mti, then the county commissioner through the police have no choice but to arrest because it is in the law. Mohamed Moge, Warbaahinta Star, magaalada Garissa.